السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربع إن أنت أنا وجه الله لعددي ساك كده عدي مجال هذا بيدا بق وخنتي أجب نجوا هاي سيدا يربطها كتير مع الضو مدة بدن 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 أو بال جاري سنة عن كشقيني ني وحاس iyo wax la mid ah inay san ka dhicin koonfur galbeed oo cid kasta oo dadka reer koonfur galbeed ah ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoonyahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto aan la wadaagnay dulqaad tiro badanna laga muujiyey ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan ilaahay baa mahadaas iska leh dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato argagixisada khawaarijta Al-Shabaab aan ahayn inaysan la kulmin marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa waana la xisaabtami doonaa cid kasta oo sameeyay laakiin aad iyo aad baan uga xumahay waxaan rabaa marka ugu horeeyso inaan tacsi u diro cid alaale cidii ku geeriyootay dadka ku dhintay Allah u naxariisto samir iimaan Allah ka sii eheladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad ha siiyo intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo intaas kadib dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro sidaa la socotaan dhaqankaanaga noloshaanada diintaanada iimaankaanaga wuxuu na farayaa nabad nabad baa naas la nooga leh inaan nabadda ilaalino nabadgelyadana aan hayno cid kasta oo ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso google nabadeed baa fidsan googleshaas nabadeed ayay ku sheeganayaan ciddii cid kasta waxay rabtana ay sheeganaysaa wax harayba waa isbuuc dadka shacabka ah loo turo nabadda ha laga shaqeeyo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo mas-uuliyiin ahna waxaan leenahay aan u wada istaagnay sidii nabad aan ku ahaan lahayn dadka annagana nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen maanta mushkiladana hayso mid annaga dhexdaanada loo baahan yahay maa in xabad lagu rido ama la isku rido xabadda labada askari oo ciidamada qaranka ka tirsan ay isku ridayaan waxay muhiim u tahay in lagu rido khawaarijta waxay muhiim u tahay in ayaga looga naxiyo ma ahan in ayaga isaga naxiyaan ama ay shacabkii maanta ay ku dhacdo oo looga naxiyo ma ahan raallina kama nihin mana ka ahaan doono cid kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna waxaan leenahay waan ku soo dhaweynaynaan ugu baaqaynaa nooc kasta oo yihiin in nabadda laga wada shaqeeyo wixii nabadda ka baxsan wada hadal baa lagu helayaa la wada hadlo xal la wada raadiyo si maanta mushkiladan aan ku jirna aan uga baxno marka aad iyo aad u mahadsantihiin si gooni ah waxaan fariin u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inay furumihii iyo halgankii iyo difaaci shacabkooda inay sidii u hayaan waana ku mahadsan yihiin say hadda u hayaan haddana waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan oo ay shabaab ka ilaaliyaan dadkooda nabadgelyana deegaankooda loogu noolaado ayaga dhexdoodana aan la istusin cid kastoo ciidamada ka mid ahna inay furinteedii iyo meesha boosishinkeeda ahayd oo shaqada ay ka lahayd ay tagto dadka reer Baydhabo oo 1,200,000 oo qof ah oo 800,000 oo qof oo ka mid ah ay yihiin dad IDPs ah ama qaxooti ah oo meesha ugu dheer 15 kilomitir kasoo qaxay yimaaday ay yihiin inaanan qax kale iyo orod kale loo celinin in aan ka shaqeyna sidii loogu celin lahaa deegaanada ay ka yimaadeen saan ugu celin lahayn degmooyinkoodii saan ugu celin lahayn noloshoodii inay heli lahaayeen laakiinse inaanan haddeertaan naxdin iyo dhib kale aana gelinin intaasaan ciidamadan ayaan u sheegayaa
aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.